dad hadli kara maba ahanba marka hadlana baalooto lagu bilaabay ninka qorigood bamba S1 la gacanta ku qabsaday la waday galan laba nin aan qabanay traffic ana ay maqaan ninkaas ay qaat wallahi wax dhaca geesti malaan aniga kulay gabdhahana ay ka soo dhax saareen dadkii maxaabiistii 20 labadan tay leedahay biljim taale aniga tuugada jeebka ee hubeysan gaagaale Costa iyo Moha saddex loo haysta inay ku saaxiibeen dhaca taleefanada Sundus Farxiyo iyo Aasha ayay hoygooda ugu galeen waana u martay eedeysanayaasha inay dhacaan iyagoo hubeysan iPhone 13 Pro Max iyo laba xabo taleefan Samsung A17 19 bishii shanaad 2026 ayuuna falkan dhacay hablihii ayaana u qaybsamay mid naxsan mid qaylisa iyo mid oysa wax kalena waa ka gaari waayeen saldhiga ayayna dacwad ka dhigeen mar kale 24 bishii shanaad 2026 isla xaafada xalane eeriyada Tarabush ee degmada Wadajir gobolka Banaadir ayay ku soo noqdeen eedeysanayaashii saddexda ahaa iyagoo gacan maris ah kuna hubeysan laba bistoolad iyo AK47 waxa ay qaateen A05 iyo A17 iyo Tagna Mobile oo ay lahaayeen Maxamed Maxamuud Cabdi oo baahiyaha gaarka qaba Umar Salaad Cabdi iyo Ahmed Maxamed Maxamuud laakiin markan ma jirin sidii hore dhalinyaradii taleefanadooda la qaatay ayaa ku wargeliyay rugta ciidamada booliiska ee goobta ka agdhawa xogta burcada xaafada soo gashay iyo in la dhacay dibanaata ha dhibanaay maxaa laga dhacan mobile A17 Samsung yaa ka dhacan saddex eedeysane dadka ka dhacan ma taqaan hadda waa qanaa ay qolkan afartiisa nacfiir ka soo saar aakaya istaag labadin yaa gacanta ka bixiyay telefoonka anigaas ajiis jira ka bixiyay oo shaatiyood see ku dhacay maxkamadda sharax anigu waxa banooni miyaa tiimaanay meelaha fadhinay meesha anaka fadhino sheekaysanayna dadkan anu soo dhaceen saddex ahayeen mid qodobta iyo labada mas'uuliyad wateen marka kan oo jeeska ani waxa ugu dhuftay mas'uuliyad ma badakna ii qaad waqti saas wax u dhaceen yaa bistoolada kugu dhuftay kan jees jira oo shaatiyood ka bixiyay asayibhi yaa la socday markii waxa la socday ayaysan ka من تقدوت maxay kala wateen من تقدوت من بسرعة gaadiidna maxay wateen واحد مودن meeqa saac amaleed 8 ساعة أيدي 5 دقائق meelaas توجك markaad xaafadiyada albaabka fadhiyo albaabka waxa ka qabanaysaa 8 saacadeyn أنا هنا أكيد meesha ku sheekaysan meesha isku fadhiyo telefoonka hadda makaan maqan yahay mise waa waahisha هذا ما بدك ما أصل جاهز كان هذا waqtiga la qabanay iyo waqtiga adiga telefoonka laga dhacay maxaa u dhaxeeyay هذه مدة هل ساعة ما أو دحيس telefoon markii laga dhacay kadib maxaa talaabo qaadaaday وهذا وقت يعني إذا واحد بوسني إذا دامي dadka xaafadda isku soo baxay markaas ciidanka aadamaha amniga imaada markaas meelaha galeen oo isxabadeen kabacdi meel oo wada ahayna galeen meesha uu soo qabtay ciidanka u yeerana ciidanka meesha laantooda waa meesha fadhiistaan galbaantii waa maxaa laga qaatay تليفون سامسونج S4 تليفون سامسونج S4 cidda ka qaada ma taqaanaa ها سفيان labadin istaag yaa ka qaatay ninkaas ay qaadeen funaan dood si wax u dhacay maxkamadda waxay dhacday anaga waxa ka imaan banooni xaafadeena barxada fadhine waan sheekaysanayni ragana noo baan ayago saddex laba biskoolad ku weysan mid qori wato midkaan waxna qaad kan kale wuxuu baaray kaasa biskoolad ugu qabtay mobilkan iga qaatay kaad ku sheegay kan kale inay saxaabana ka qaatay kaasa iga qaateen qofka saddexaadna muxuu ku weysnaasayn qoray oo maqan maano qoray telefoonka ka maqan nuuciis Samsung S4 telefoonka hadda maqan yahay mise waa haystaa telefoonka ana ay maqan ninkaas ay qaatay kadib marka telefoonka ay qaatay anaga raacday yani la cabaara aysan ka bacdin rag yani oo jigmoonta iyo ku soo baxay saas loo soo qabtay kabacdi saldhiga la geeyay telefoonka marka ma lagu qabtay mise loo telefoonka laakiin lagu ma qaban ma aqaan ilaahay in kala laakiin ninkaas ay qaatay telefoonka laakiin lama keen gacanta laga masaarin subaxii saldhiga ma tagtayo u beeg labinka markii geena subax soo noqo subax ka dangelin yaa ribot waxa naga la qoray wadana soo caanan telefoonka markii saldhiga muu yeelaa mise waa maqan yahay telefoonka bishii kale laakiin ninkaas ay qaatay meesha geesan lagu diin dhaciisa u socdaa wuxuu ku soo aaday miskiinkan dhibanaha dadka gaarka qabo looma fiirin asigu laftirkiisa la dhacay wuxuu ilaahay heybad u siiyay hadda hadii la su'aalo la istaajiyo ragaas rag kale lagu dhaxdar waa ka soo saari karaa dadka dacwo yaqaana soo saasay taa dhawluya midka saddexaad oo maqan xataa waa yaqaana markii la hor keeno
maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba uu yahay oo hadli karin u soo saaro dadka dhacwaa yaqaana waa fahmi kariyaa taleefanaa laga dhaca saasay taa taleefanka looguma sii sameyna jirdila loo sii geystay asoo dadka hadli kara aasa ahayn oo dhihi karin idaaf ama iga leexo oo dhihi karin nin dhalinyaro ah oo loo jeedo nimanka marka go'aanka ay gaareen waxay tahay naxariis iyo wax naxariis bini'aadanimo kumaba jirto sababtoo markay arkeen ninkan baahiyaha gaarka qabo marka waxaan codsanaynaa waxay tahay caadi uu soo saaraa dadka dhacwaa yaqaana mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafka sida hadda uu cadeynaya mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafka leh ragga inay saddex yihiin oo cadeynaa mid maqanna waa sii sheegaya inuu cadeynaa qori inuu watay weydii cidda taleefanka gacantiisa ka bixisay waa ninka uu sheegay geeska jiro xafiiska xiraalinta wuxuu kugu soo eedeeyey inaad dhac geysatay eedaas waxaa kaaga furan 3 jawaabood waan galay ma gelin doodan ka qabaan ma gelin sidee waxa u dhaceen waxa waaye aniga waxa u soconay waxaa ka imaanay isbitaal Madiino digaar saaxiibkeen oo dhaawac ah xaafadeena u soconay badar awdana ma fahant waa soo baxnay haddii aan soo baxnay waxa ku soo dhacnay xaafadeena anaga u socono aragna war sugidii booliis ay dhaxda soo galeen ay xabada ka socdo aniga macna xabadii idoo socdaan nafsadeeda ay kula difaacay anigoona xabad kula bixin ali u soo yararsamay wali soo xabadii laba baalo taaride laba booliis ay u soo hormatay booliisku ugu horeeyay ugu imaad wuxuu yiraahday isdilin biskoolada keen ma ku wareerin biskoolada sidii gacanta ugu saaray wax kale ma qaadan sababta lagu hareereeyay hubka lagaaga qaaday maxay ahayd roonda ku jirnay ragaan roonda u soo needeen anaga roondadii waa ku soo dhacnay xaafadeena rabnay yaa kula socdaa been yaa kula socdaa waqtigaas ma ay la socdaa aniga koostaan la sheegay dhaxlee waa meesha la isku arkaba laakiin ninkii la socdo waa ma leebis adigii mooha maxaad geysateen dhacal idinku eedeynaya aniga isbitaal Madiina ka imaan isugu jiro inaad dhacdeen telefoon ka qaadateen aan idin haystaa isbitaal Madiina ka imaanay telefoon dhaca u geystana ma jirto mooha muxuu ku beesnaa asaga biskoolada wati adigana biskoolada wati biskoolada yaa iska leh ana iska leh biskoolada adiga biskoolada ma ku shaqeysaa mise waxa ku shaqeysaa qora aniga military fasaxa moohan sidoo sigin military waa laba qaybood laba meel kalena biskoolada adiga ku beesneed adiga ma iska leh ana iska leh noocee waay Belgium waay maxaa saana ku gad biskooladaas adiga dad ma ku dhicin miyaa biskoolada wiligeeba dad kuma dhicinba xabadaas darteeda kiriiska meesha u soo galnay ee xabadaha ay ku dhaceen xilliga lagu qabanaa lagu hareereynaa habeen miyaa maalin waay habeen waay isbitaal Madiina oo ka imaana baariif saaxiibkeen oo dhaawacan ka imaada meeqa saacadeed 8 saacadeed 8 saac maxaa ku socodsiyaadin isbitaal Madiina ka imaada ku dhaa isbitaal Madiina hadaa ka soo baxay mootaa soo raacnay waa soo baxnay mootadii xaafadda Madiina geli kariye tirinta ay degaysiin waa ka soo degnay ma fahant hadaa ka soo degnay rag marka roondaana soo gashay anaga wixii iimaan qaana ilaahay marka xabadaha bilaabtay meesha xabadaha ka bilaabtay xabadii haday ka bilaabteen aniga wixii waa cishtii moola soo bixin isla markii xabadaha kadib leeyo soo furay laba baalo taariide waa li imaaday waa li weerarsamay keena li dhaaday hubka isdilina dhig nina la wajigiisa fiirsado waxaan dhahay xooliga adiga aniga askariya dhawaa aftirsaday ninkaas gacanta ka saaray wax kale oo iga qaadana ma jirto oo biskooladan ka ahayn biskoolada magacaaga ma ku qoran magacayga ku qoran Abdullaahi Maxamed Xasan Xaaji oo kugu soo noqonayna mooha u dhiib ma gelin kiiskaasna wax lug ah ku leeyahay ma lahan habeenkaas gaagaal misla socoteen waa isla soconaa isbitaal Madiina ka imaanay mid askari oo saaxiibkeena marna walaalkeena oo dhaawacan isbitaalka ugu tagnay meeshaas ku soo booqanay soo naqadka 8 saac markeeda ka soo tagnaadeen kabacdi aniga soo socono xaafadda u socono mootada waxaan dhahay xaafadda mootada ma aadi kari ma gali kari dhahay korontada ay dega korontada uu degne ciidan markana wasugidii boolis kugu jira meesha ku aragna ma fahamtay ciidankaas sidii waxbad socotaa meesha ana la kulmay ninkaana laba baalood ku riday kabacdi nin baalood ku riday kadibna sidii marka rag waa aqoonsadeen ciidan dawladda ay yihiin sidii hub ku wareejiyay iyo dhikaarkayga iyo qasnad isbeera iyo telefoonkayga adiga xaga ka tirsan tahay ana waxa ka tirsanahay guutashan laatanaad ee ururka 252 dad dhibanayaal la leeyahay ina dhacdeena la sheegaa wallahi wax dhaca geystay malaan aniga kullum waa ka fasaxaan ku joogo habeenkaas meeq ruux ahaydeen ani kan bisaas la socnaa isbitaal Madiina ka imaana xataa koosta ma taqaana koosta aqoon oo dheeraad u mali laakiin askariya bisa
darawalkii asagana ma la qabtay darawalka mootada korontada uu nagu dejiyay xaafadda tarbuush ma geli kariyo dhaa intaas oo iska lugeynayna koosta magaciisa saxan taqaanaa ma ba aqaana ku dhaw aqoon saas uma liibaane cabdullaahi gaagal dhib gaagal haday waxa sheegtay koosta meel dhaxaynaad isaga soo dhacdeen laakiin waxa iskaga soo dhacnay meesha oo anaga mootada ugu degnay marka wax yar ka leexan xaafadda agalne aragnay isagoo oo saan soo socdo soo galay sidii la isku qabanay iragaan oo xabado isku dhacaan iyaga ma isxabadinayeen inay xabadinayeen ma ogeen aniga nafsadaada badbaasay iga ahayd laba baaloota ku riday waana isla markiina waa iswaayay isla markiina booliis ay ugu soo ereersamay nina biskoolada booliis ay imaado oo ereys dilin biskooladaada ana ay garataa dhagay u biskoolada sidii gacanta ugu saaray ninkaas wajigiisa waa qaana wax kale ogaa ma jirto koos intuu ku tirsan asaga wallahi ma soo ku tirsan ma aqaan ana si fiican ma isku naqaanaba si fiican isku naqaan wiligeena macnaha iskama daawano wallahi ana 29aad ka tirsanahay difaaca ka imaaday waa iska nasanahay inta islaana ku qabaanaga ay degan adiga iyo saaxiibka gaagal maxaa ku beesnaydeen biskoolada wata istaal madiina ka imaanay qori koosta asin dhaxla iska soo dhaxdhacnama anigoo istaal madiina ka imaano korontada mooto u degne oo socno lugeynayno iragaan iyo iyaga istaan la ku dul dhacnaade adiga doorkaaga muxuu ahaa koosta duu xabada qori ku beesnaa xabadna dadka uu ku riday adiga iyo gaagal doorkiina muxuu ahaa koosti iragaas saxbadana markaa ku soo dul dhacana albaalo tibisa biskooladeeda karide ka bacay ciidanka dawladda inay markaa arkana wax baaloota kale ma aan ridin waan isdhiib ka bacay biskoolada lagu soo qabta ma jirtaan telefoon lagu ma qabanaan biskooladeeda bisa laga qaadan ninka iga qaadan waa wajiga oo socdaaba marqaatiyaashu kamid yahay askartii ku baxay falkaasi ayaa maxkamadda la wadaagay xogta howlgalka lagu qabtay laba ka mid ah saddexda eedeysane oo kale ah cabdullaahi maxamed xasan gaagaale iyo maxamed maxamuud mooha halka uu baxsaday eedeysane koosta yarkaas waay adin istaag labadooda waa gudoomiye mid kalena waa maqan yahay oo qori wato oo waa naga fakada gudoomiye annakoo waaxda joogno waxaana soo galeen dhalinyaro badan oo ordayo waxay dhaheen askar jawaana kana dhaanay maxay tihiin war waxay dhaheen nimanaan dhacay luuqiina dhabarkiina ee soo galeen kaalay teleefanada nooga qaada maxay wataan ee idinku dhaceen dhan waxay wataan dhaheen qoray iyo laba bistoolad luuqay soo galeen marka luuqa dhabarkiina soo galeen aniga askari kala marka wardiyaheena waa soo boodin waa soo raacn luuqi ee sheegeen luuqi kala ka hortiisa ka imaan waaba naga hor imaadeen isla markaa naga hor imaadeen war annaka amnigiyaan nahay oo waaxde istaagaa dhan istaaga marka afkeena ka sii bixaysaba yarka qoriga wataa xabad nagu bilaabo labadii kalena waa noo soo raaciyeen marka askari ila socdaa xabad ku rida markuu xabaddii ku ridi waa carreen waana na soo xabadaynayeen annaha baaloota ku ridi askari kale hurdi ka soo kacay oo waaxda jiif waxaa ruuxa gadaal ka maraaray nimankaas ay kaa fakan nimanaan xabadaynayo moobeello soo dhacay dhinaca kalaa laga soo maray marka sidii u carareen kii qoriga wato waa naga fakaday labadaa nin waxay galeen meel jiingada oo guri wadaad oo masaakiina meel uu degan yahay qolkii u galna qolkii ka soo bixin wax telefoon oo lagu qabto ma jirtaa labadeeda sano laba telefoon iyo laba bistoolad ma jirtaa markii labada nin oo la qabtay oo aad sheegtay inay ku hubeysnaayeen bastoolado inay xabado rideen oo ku rideen waa lagu rideen si fiican weliba noo xabadeen bastoolada anikeeba nagu faaruujiyeen ba xabadaha saay bay noola dhaceen meesha ilaahaanu wax ku dilin maahane annaka dadka xaafadda jiingada waxaasa u cabsanayn xabadda kor laba baaloota u ridna maahane xabadaha waaba ka ilaalinaynaba xaafadda annaka waxaa ahayn laba askari iyo mid gadaal ka soo galay 3 askari ayagana 3 ahayn markii hore laba askari ayaa ka hor istaagay askarigii dambe gadaal ka soo galay saacadda meeqa saacadeed 8 saac meelahaas gacanta markaa ku dhigayna adiga 8 saac bar meelahaas gaarin oo saldhigga la geenayo maadaama markii la soo qabanayay oo meesha adigu tagteen oo iswarsateen oo ciidan aan nahay ku yiraahdeen ee hubka ay ku dhiibayeen saa hadda sheegtay oo xiriir uga jawaabtay
way isku kaa sheegeen sooma ciidanaan nahay ay ku yidhahdeen sooma ninkaasaa wuxuu yidhi aniga haydili markaan qoriga qabto wuxuu dil askari aan haydili haddaad askari tahay waxaan dhahay keen hubka soo wareeji haddaad askari tahay okay laba telefoon ayaa markaas gacanta ugu jirtay sooma ayaga telefoonka gacantooda kuma arkaan aniga ma ayaga meeshii laba telefoon laga helay sooma aniga gacantooda telefoon kuma waxaan ka qaaday waa baaskoolado gacantooda waxaan ka saaray waa baaskoolado telefoonka gacantooda kama saarin okay adigu marka in telefoon meesha ay ku haysteen in kala war uma haysid aniga gacantooda waxaan ka qaaday waa baaskoolad ee telefoon kama qaadin marka kaliya waxaa marqaati ka tahay labadaas nin markii la soo qabanayo inay goobjoog ahayd labadaas bastooladna laga qaaday saasaad ogtahay sooma waa sidaas sheegtay intaa meeshii joogteen dad idigu soo baxay oo dhahayo anigu wax iga qaaday goobjoog ahaan adigu ma arkin sooma aniga goobta markaan tegey telefoonadii laga soo saaray ee dambe la soo saaray nimanka sheeganayaan goobjoog xagga teleefoonadan annaga iska leh waxa kale dad telefoonada leediin saldhiga soo imaada idinkii iyaga saldhiga soo geynina telefoonna meeshii laga helay ayaa qof dhibanaha yiri anaa leh miya dhibanayaasha joogaa yiri annaga teleefoonadan iska leh hadda telefoonada soo saaray leediin iyagoo aysan lahayn saldhiga imaada saldhiga cadaysa intaasaa kugu dambaysa ayaa wax kama dambaysan marka dhibanayaashu idin imaadeen idin sheegeen nimanka dhaca geystay in agtiina joogaan marka u tagteen mala hadasheen oo digniin mu dirteen koor intaanan xabadu dhicin isla markii nimanka ka hor imaanabo ciidankii amniga waaxdaana istaagaa dhahay anaa ugu horreeyo hadlaba marka hadlana baalootaba nagu bilaabay ninka qoriga wata kan qoriga wataa xabadda bilaabay xabadda nagu bilaababa bamba efarna gacanta ku qabsaday taasaa ka hilmaamay bamba efar ooba gacanta ku qabsaday kadib labada eedeysana kalena labada eedeysana kalena xabadihii waa nagu rideen xabadaha way rideen bistoolada laba bistoolada kala wateen laba dhinacay kala taagnaayeen kan qori watana dhexdoodu taagnaay marka eedeysanaha saddexaad qaabku ku baxsado oo meesha ugu baxay maadaama xabadihii wuxuu ku baxsaday hal askari wuxuu luuqiyaa isku xabadeen hal askari ugu tegey luuq kale anigan u orday luuqi kale markaa u orday hortaayo sii fikada ragana iyagoo mis dhiibeen mise xabadiyaa ka dhammaaday xabadiyaa ka dhammaaday ase jiingad guri islaamid inta galeen haraati xataa ku jebiyeen guriga galeen saasaa lagu soo bixiyey saasaa goobtaydii shaqo aniga joogaa laygu imaaday niman oo socdaan ay u imaadeen oo askari ka mid oo saldhig ka mid oo la socda nimana na soo dhacayna dheheen meesha laga soo dhacayna waaxda gudaheeday soo galeen meesha aniga kulboordigaan saaraa iyo meesha nimanka soo galeen oo isku dhoweyn nimankaan ku baxnay aniga markaa shaqadaan saaraa laba askarin ila joogta saddexdaan nin meesha ka baxnay kuwii ilibka loo soo geystay markii aan meesha ugu tagnay istaaga haddii aan idhi xabaday nagu bilaabeen xabada hadday nagu bilaabeen ninka kow xabadda lagu soo bilaabay istuur anigu ah xabada haddii lagu bilaabay meesha labada dhinac xabadaa ka dhacday bacdanaa kadib marka nimanku waa careen dhinaca koran ka soo wareegnay meel laabay galeen laab hadday galeen laba nin aan qabanay midka kalena macnihi waa weyn labada nin aa qabateen maxay ku hubaysanaayeen kan baxsadana muxuu ku hubaysanaa ka baxsaday wuxuu ku hubaysanaa qori fuldhisan labada nin hadda aan qabanayna waxay wateen laba bistoolood iyo teleefoono aan ku qabanay meeqa telefoon laba telefoon aan arkay hood maxkamada waxaan ku moolaaminay nimanku meel kale wax ka soo dhaceen waaxda laftirkaa soo galeen si fiican haddii soo galeenna waa ku baxnay waa gartay haddaan ku baxnayna macnihii askarta amniga waaxdana istaag markaan nidhina xabaday nagu bilaabeen xaafad hadday galeen oday oo macnihii guriga joogay meesha xaafadda degnaa oday waayeela gurigiisay galeen guriga hadday galeen kitaab meel yaallay oo kaartoon ku jiray ay dhex dhigeen baalladii sooladihii iyo teleefoonadii meeshaan ugu gallay iyagana wax jiifa iska dhigeen odaygaa soo baxay odayga hadda soo baxeen nimana ay soo galeen nimanka waa kuwan yarka kale askariga oo dharka diriiska oo militariga qabina meel uu naga galay laab aan arki weyn labadoodaa guriga galeen labadaan soo qabanay taleefanadii ay markaas ay soo dhaceen waa ku qabateen Soomaa iyo labada biskoolad haa waa ku qabanaa aad u maasantahay maxkamadda waa maasantahay laba telefoon ayay wateen Soomaa laba telefoon haa iyo laba bistoolood aan ku qabanay way kuu sheegeen Soomaahan maadaama aad wareysatay labadoodii telefoon inay yihiin way kuu sheegeen Soomaa haa laba telefoon waa arag dad riboodkooda aad hayseen oo horey aad u sugayseen oo magacdooda horey laydigu soo gudbiyey oo horey loo raadinayay ma ahayn Soomaa ma ahayn kaliya waxaa idiin dhalinyaro waa la dhacay yiraahdeen meeshii haddaad ku baxdeen raggaana la kulanteen Soomaa
haa raggan aan la kulmay wixii wax dhacay ayaga inay yihiin iyo dad kale inay yihiin ma kala saari kartid soo ma markaas ma kala saari karin laakiin iyaga hayna caddahay ma qof si gaar ah ay wax uga qaateen oo ayagu idin sheegeen maadaama dadkii ugu horreeyay ku soo baxday aad aheedeen ma jiro soo ma iyagaa noogu horreeyey aduu ma xaqiiji kartid soo maahan calaa kulli xaal waxaad aragtay keliya dhalinyara waa la dhacayri nimankana meesha ugu tagteen in ayaga yihiin inay dad kale yihiin ma kala saari kartid soo maaha markaas iyada aniga meel jooga la igu imaaday maahan meelaan joog shaqada goobtayda shaqa aniga jooga anagu dad socdaan ahayne wax ma dhacaynin way idin yidhaahdeen soo maaha su-aashaas laislama gaarin saldhigga ayaa la wareegay eedeysanayaasha baaris kadibna waxaa la ogaaday in iyagaba ay yihiin isla kuwii geystay kiiskii ay ka soo dacwoodeen dhibanayaasha caasho farxiyo iyo sundus baare laba xidigle booliiska xasan baadiyow ayaa si faahfaahsan u sharaxaya halka ay iska qabsadeen labadan kiis markaan ogaaday inuu fal dhacay falka dhacayna uu yahay fal burcad loo heesto labada eedaysana maqan oo koosta la yidhaahdo aan helay dhibanayaashii aan wax ka qoray aan helay markhaatigii la joogo oo cabdirasaaq la yidhaahdo aan helay askartii qabatay oo ay la dagaalameen si ay uga baxsadeen dembiga loo heesto markii dambena uu ka baxsaday ninkii saddexaad uu ka baxsaday aan helay markaan helay ayagoo cararaya isla daqiiqadahaas camera cc meeshii ay wax ku dhaceen markaan helay maxkamadda aan horgeeyey qiraal ay awal ma qireen qiraal ay ka hor caddeeyeen ay ka hor bixiyeen maxkamadda markaan arkay hubkii ay wax ku dhaceen bastoolado laba ah oo biljan laga qaaday cabdulaahi maxamed iyo teete iina sheegeen inay gateen oo aysan qaran ugu adeegin oo ayagu ay gateen ay gaar u heestaan u leeyihiin kana gateen mushaarka markaan dib u raacay ninkii la yidhaha maho oo oday hore ahay oon dhowr jeersa soo marnoo la xiray kiisaskan iyago kole midoo kale lagu xiray waxaa iisoo gabdhahana ay kasoo dhex saareen dadkii maxaabiistii 20 ahayd mid mid uga soo dhex saareen waxaa ii muuqatay eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo maqane koosto inay yihiin kuwii dembigan galay maadaama ayaga warsatay oo ayaga ay macnaha aad baarihii kiiska aad tahay fasax inay ahaayeen way kuu sheegeen soo maha ma ka helin wax caddaynaya fasax waana sheegay maadaama kiiska aad warsatay ayagu dhacaan lagu eedaynayo qiraal inaysan ka ahayn way kuu sheegeen soo maha inaysan qiraal ahayn oo arrintan aysan ka warqabin way kuu sheegeen soo maha waxay ii sheegeen in qiraal haddii mid booliisaan wax tirayna aan ka qoray kaan ka qoro way ii qiraan kii maxkamaddana way qiraan habeenka ay meesha lagu soo qabanayo isbitaal madiine inay ka yimideen oo nin ayaga ay isyaqiineen oo isku shaqo wadaag ay ahaayeen oo dhaawaca isbitaal madiine ku jiray oo ibraahim fooday la yidhaahdo inay ka yimideen way kuu sheegeen soo maha maadaama kiiska aad soo baartay ma sheegin caddaymadoodana kuma xusbo maadaama kiiska aad baarto oo aad ka warqabtid labadoodu inay xanuunsan yihiin midna suuxdin uu qabo midna xanuun kale uu qabo waa og tahay soo maha dhowr jeeran ma geynay isbitaalka isagoo dhaaya qabatina ay hayso dhame cabdiraxmaan sheekh cali ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaabaha ay dhigayaan qodobada eedda miduu maqane yahay labada eedeysane goobjoogka ka ah maaxadarka xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku eedeynayaa dembiga ah dhac kadib weliba caadaystanimo ah weliba markii muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhaceen xilliyo kala duwan iyo taariikho kala duwan oo muwaadiniintaas u dacwooday saldhigga degmada Wadajir dhacaas uu ka dhacay tiro dhowr jeer oo sheegaynay in degmada looga dhacay wax agabyadii ay wateen oo ugu muhiimsanaayeen taleefanadii ee dhibanayaashu wateen markii laamaha amniga maxkamadda baaraha iyo dhibanayaashu iyo maragyaduba waxay si cad u sheegeen markii eedeysanayaashu dhaca geysteen ee isku dayeen inay baxsadaan dhibanayaashu ay u dacwoodeen rugta ugu dhow ee xaruntaas ee booliiska markii booliisku ay ku soo baxeen eedeysanayaashu booliiskii iska hor imaadeen boolisku waxay u tababarnaayeen si asluubaysan waxayna u sheegeen in hubka ay dhigaan lagana yahay dacwad loo haysto dhac ay dhibanayaal muwaadiniin Soomaaliyeed u geysteen waxay ugu jawaabeen xabaday ahayd in ay xabadeeyaan iyagoo isku dayay hadafkoodu yahay haddii dil karaan inay dilaan
haddii ay dhaawici karaan dhaawacaan meeshan ay ka baxsadaan sida eedeysanaha saddexaad ee maqanaha ah sidaas niman u fikiraya ayay ahaayeen xilliyada fasaxa ay magaalada u joogaan oo loogu talagalay inay magaalada ku nastaan waxaana inay sameeyaan haddii ay daraagis tahay haddii ay dhac tahay haddii ay qalalaaso tahay wax walbo oo aan ka suuroobin qof ciidan ah ayay ku suntan yihiin labadan eedeysane ee maxdarka maanta joogo iyo eedeysanaha maqan sidoo kale maxkamadda waxaan u soo bandhignay tusnay markii lasoo qabanayay agabyadii ay ku dagaalamayeen oo baskooladaha ugu muhiimsan yihiin iyo taleefanadii muwaadiniinta ay ka dhaceen sidoo kale maxkamaddu waxay eedeysanayaashu u aqrisay qiraalka waafaqsan sifada sharciga ah oo eedeysanayaashu ku qiranayaan dembiga ay geysteen iyo eedeysanaha saddexaad ee maqan oo falka lala geystay maxkamadda waxaan ka codsanaa marka hore in eedeysanayaashan aysan u qalmin ka mid ahaanshahooda ciidanka xoogga dalka iyo daljiriyaasha dalkooda u halgamaya har iyo habeenba ay yihiin dad suurad xumeeya magaca ciidannimada sidaa darteed waxaan ka codsanaa marka hore ciidanka in ka saarto fursada ciidanka marka labaadna ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay ciqaabaadka ay dhigayaan maxkamadda waxaan ka codsanaa marka labaad inay ku xukunto ciqaabaadka qodobada aan ku soo eedeynay ee ay dhigayaan maxkamaddu waa mahadsantahay abuukaate cabdikariin samow oo saddexda eedeysanay qareen u ahaa ayaa isna maxkamadda ka codsaday inay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeya muwaakiliintiisa waxaa qareen u ahay labada eedeysane ee maxkamadda hor taagan cabdulaahi maxamed xasan gaagaale iyo maxamed oo mooha loo yaqaano mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh anoo waqti badan maxkamadda aan ka luminaynin difaacayga haddaa hore u gudagalo si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kow markii eedeysanayaasha loo jiidiyey eedda xafiiska xeeraarinta uu ku soo eedeeyey waxay ku jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koobaad xarafka ca oo ah dibbigaas lagu eedeynayo anagu ma gelin ayay yiraahdeen qodobka koobaad eedda oo xafiiska xeeraarinta uu ku soo eedeeyey labada eedeysane oo aan qareenka u ahay ee hadda maxkamadda hor taagan waa qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkaas wuxuu ka kooban yahay 3 faqro saddexda faqro ee qodobkaas ka kooban yahay mid kastoo ka midana waxay sameynaysaa macno gaar ah ayay sameynaysaa kuma cadda eedda faqrada sida gaarka ah ay ugu eedeysan yihiin labada eedeysane hadda maxkamadda hor taagan kuma caddo qodobkaas si guud wuxuu ka hadlaa burcadnimo wax la dhaco waa nahbi waa boob akhdu lmaali bilqahri walqalabati waa maal xoog lagu qaato oo ay suurtagal tahay magaalo haddii lagu qaadanayo tobaneeyo qofeed inay aragto ay u jeedo waa wax la dafayo xoog loo adeegsanayo halka qof wax laga dafayo maadaama meesha magaalada meel duur aysan ahayn wax badan ayaa arki lahaay mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh arkaantii qodobkaas maxkamadda wax ka mida lama horkeenin oo qodobkaas walhaalahay si dadka lagu eedeynayo ciqaabtooda iyo waxa lagula eedeynayo u mutaan lama horkeenin arkaantii qodobkaas uu lahay lama horkeenin qodobku waa burcadnimo sheega waxa la rabaa maxalul ictidihii oo dhameystiran inta qof oo dhibana ah wixii ay maxalul ictidaha ay ku ahaayeen oo lagu xadgudbay maalkii lagu xadgudbay dhammaantood in la keeno ama meel lagu sheego ama la soo wada bandhiga ayay ahaayeen dhammaantood lama soo wada bandhigin oo maalkii meeshan lagu eedeynayo wax in hanti la qaatay la sheegayo dhammaantiis maalkii lama soo sheegin haddii qaar ka mida la sheegay xataa kuwii kale meesha ay ku dambeeyeen iyo haddii la heliyo haddii maqan yihiin in la sheegay ayay ahayd lama sheegin oo si qodobkaas loo waafajiyo rugniga labaad oo ah ficilkii oo rugnul maadigii ahay ficilul ictidihi maadaama dad badan wax lagu eedeynayo waxay qof walba haddii ficil la samaynayo qof walba wuxuu ku leeyahay dowr cayiman ayuu ku leeyahay xadidan
oo qofka kale kiisii uuna u gudbaynin lama sheegin ilaa haddeerta maxkamadda horteeda markhaatiyaashii la keenay baarihii kiiska soo baaray mid walba ficilka xadidan uu ku leeyahay oo dhacaan uu ka geystay oo mid wax qaaday mid wax ku qabtay mid handaday hub uu u qaatay lama sheegin maxkamadda looma soo bandhigin waxaa la rabay qodobkan oo kale maadaama wax la dhacay ay tahay qofku waxaa layga dhacay wuu iska dhihi karaa wasaa'il ithbaada loo sameeyo sharcigu qabo shareecada islaamkuna ay qabto xeerarka dalkana ay qabaan wax wasaa'il ithbaat ku saabsan oo ku habboon qodobkaas marag u noqon karo oo wax lagu sugi karo maxkamadda lama horkeeni ilaa hadda ayagu iqraar ma ahan ayagu maadaama ay iqraar ahayn wax ka baxsan in qodobkan lagula eedeeya ahayd markhaatiyaasha la warsaday oo maxkamadda la hor keenay keliya waxay sheegeen inay soo qabteen laba mobilna ay wateen keliya ayay sheegeen ayagoo kala saari waayey in kuwooda ay yihiin iyo wax kale inay yihiin waxay ahayd in la caddeeyo labadaas mobil in kuwoodii miya mise ma ah haddii labadaas mobil ayagu ay lahayn labadoodii haawen ayagu waxay sheegeen labada ay dhiibeen in labadoodii mobil yihiin saas keliya ayay sheegeen markhaatiyaasha mid ka mida wuxuu sheegay inay u sheegeen markii laga qaaday labada mobil inay yihiin labadoodii mobil inay yihiin ayuu maxkamadda ka hor sheegay wax oo ka baxsan oo qaraa'in ah oo hadda maxkamadda la hor keenay ma jiraan maalan ayagoo wax dhacayo oo dad wax la boobayo wax la arki karo waayo kaamira soo qabatay maxkamadda lama horkeenin calaamad lama sheegin keliya waxaa la sheegay sawir oo lagu sawiray laba mobil ay ku sawiran yihiin labada mobil oo qof lagu sawiraayo ma sheegaan oo ayagu ma sheegayaan caddayna ma u noqonayaan in dhacaas ay geysteen oo mobil ay qaateen ma sheegayaan meelaha lagula sawiray saldhig dhexdiisa gurigoodii lagulama soo sawirin meel laga soo qabtay lagulama sawirin saldhiggii dhexdooda sawirkaas ma sheegayo marka dhacaas muujin ma noqonayo qodobka labaad ee eedda oo lagu eedeynayo eedeysanayaasha aan qaraar ku ahay waa qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka qayb qaadasho dembi ah dadku kulli inay wax isla sameeyaan cuquubatu mushtarikiin wax la ogaa kare ahayd lama soo xadidin maxkamadda horteedana wax xadiday lama keenin qodobka saddexaad ee eedda waa qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wadana gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh baaraha mar aan weydiinay ma sheegin shaqo ka tegid la soo cadeey ma jirto maxkamadda la hor keenay amar shaqo oo ay khilaafeen oo ayagu khilaafeen oo dadkii ka dambeeyay markay ay ka khilaafeen la soo sheegay ma jiro maxkamadda la hor keenay oo la soo cadeey qodobkaasna kuma dabaqmi karo oo ayaga kuma dabaqi karo sababtoo ah wax arkaantiisa cadeymiis wax ku saabsan lama hayaba si la mid ah haddana qodobkaas laba faqro ka koobaya mid walba macno gaaray samayni macnada sida gaarka faqrada sida gaarka ah ay ugu eedeysan yihiin lama sheegin ilaa hadda maxkamadda lama hor keenin wax bari'nimadoodii bedelayo oo dembiilayaal ka dhigi kara maxkamadda lagama hor sheegin sida asalkaana al aslu bara'atu dima waa qofku marka horeba inuu qof waxba galabsan uu yahay waa caddayn ku filan lama helin oo bari'nimadoodii bedesho waxaa la sheegay inay dhacyaal ay yihiin naahibiin yihiin oo wax boobeen sida asalkaana haddii waa la sheegi karaa hadal qof waa lagu sheegi karaa al aslu fi sifaat al aarida al adam haddii qofka wixii lagu sheegay oo horey aan lagu ogeyn lagu sheego caddayn ku sugi karta sifadaas lagu sheegay in la sheegay ayay ahayd lama sheegin meesha waxaa la soo sheegay dhibanayaal wax laga dhacay oo ilaa 6 gaaray hadda aniga sida eedda aan hayo ku qoran 6 dhibano ayaa ku qoran waxaa meesha maxkamadda lagu wareystay nin kale oo dhibano ah oo sheegay inuu asagu dhibano yahay laakiin haddana eedda aan ku jirin taas oo si toos u tilmaamayso inayna xadidnayn dadka waxaa laga dhacay la leeyahay taas oo shaki gelinayso eedda lagu eedeynayo eedeysanayaasha maxamed cabdulle cumar hadda aniga eedda iguma qoro waxaana loo dhageystay dhibban ahaan ayaa loo dhageystay inay wax ka maqan yihiin 34 inuu mobil ah laga dhacay laakiin eeddana kuma qoro taas oo shaki gelinaydo xaqiiqada ay ku dhisan tahay eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha maxkamadda hor taagan mudana gudoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh dhibbane
in wax loo raadsho cadaalad ayaa ku jirto laakiin dhibbanihii wax u raadintiisii haddii ay ka dhalato cadaalad darradii laga cararayay wax ka weyno hadday ka dhalataan waa dhibaatadeeday leedahay dar'ul mafaasidi owlaa min jalbi lmasaalix maslaxadii dhibbanaha in la raadiyo oo dhib kale oo ka badan oo kii laga cararaya ka weyn oo dada wax qabin la dul saaro mudane gudoomiye garsooryaal maxkamadda sharafta leh ayaa ka sii dhib badan taas ayay ahayd in laga sii dugtana arrinta qiraalka maxkamadda markii la hor keenay ayagu qiraal ma sheegin oo maxkamadda horteeda ma sheegin dhibbanayaasha maxkamadda la hor keenay mid yiri oo si toos u yiri oo hubaal la dhihi karo wuxuu sheegeen habeen in wax laga qaado kulligood inta maxkamadda hor timid qaarna hadda maxkamadda maysan hor imaanin sida dhibbanaha koowaad labaad saddexaad maxkamadda ayagu maba hor imaaninba oo ma sheegin inay dhibbana yihiin dhibbanayaasha qaarkoodna dad hadli kara maba ahanba see lagu cadday karaa marka in ayaga wax laga qaatay dhibbanaha aan hadli karin tootaliba see ribood uu ku soo gudbiyey see loo ogaaday in ninka wax ka qaada ninkan uu sheegayo maxaa caddaynayo xaqiiqada la cuska karo oo qofkaana wax iga qaaday uu ka wadaa hadalkaas cidda xaqiiji karto ani hadda ilaa hadda maxkamadda oo noo muuqan karto ugama jeedno kuma aragno lamana hor keenin keliya faraha uu taagtaagaa ninkaana wax iga qaaday ninkaana wax qaaday inuu hadalkaasi leeh iyo in kale anagu ma ogaa karno xataa anagu ma xaqiiji karno inuu macnaha uu hadalkaas hadda cid ka baxsan oo maxkamadda lama hor keenin inuu sida ahaa jiray iyo inuu iska yeelyeelaya xataa anagu ma kala helo karno mudane gudoomiye si garsooryaal maxkamadda sharafta leh si cadaalad loo gaaro ilaa hadda dhibbanayaashii wax lagu qanci karo oo qof eedaysana oo ugu noqon karo maxkamadda horteeda lama keenin arrinta oo bustooladaha hadda waxaa la hor keenay 2 bustooladaa la hor keenay laakiin eedda waxaa ku qoran 3 bustooladood ku qoran kaamira CC ku qoran kaamiradaas kaliya waxaa maxkamadda loo soo bandhigay sawir ayagu ay ku sawiran yihiin kaliya maana kaamiro oo laga dhex arkayo ayagoo wax dhacayo maxkamadda lama hor keenin inkastoo marqaatiyaal hadda inta aan ku qorrayna la dhageystay haddana maca daalika isku soo wada duuduub kulligood maysan sheegin wax la dhihi karo in wax la dhacay oo xaqiiq ku salaysan maadaama eedda guud ahaan kulligeed markii la fiirsho aysan sheegaynin xaqiiqo ayna sheegaynin matalan haddii eeddaas waxay aheeday sida asalka ah si loogu eedeeyo eedaysanayaal loo aqoosto eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan in la soo caddeeyo caddaynta haddii la waayna ciqaabtii oo eedayntan ku qoran ma la saari karo oo ma qabanayso intaas haddaa difaaciga uga baxo mudane gudoomiye garsooryaal maxkamadda sharafta leh gebagabadayda haddaan anoo soo koobayo maadaama qiraal uusan jirin sida maxkamadda way ka hor sheegeen waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay ku jawaabeen 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqrada koobaad xarafka ca oo ah dembigaas ma gelin maadaama dad horey maxkamadda loo soo saaray aysan ahayn oo dad horey ayagoo loo raadinaa saas lagu soo qabtay aysan ahayn maadaama dhac ayagoo faraha ku jira aan la soo qabanin oo dhac ayagoo wax dhacayo dhici wada aan lagu soo qabanin maadaama ayagoo agabkii lagu eedeynayay dhibbanayaasha ka qaadaya wax anaa arkay yiri aan maxkamadda la hor keenin amaba xataa waxaa waayaan kaamira soo qabatay ayna jirin maadaama eedda xafiiska xilaalintu u soo jeediyey aysan waafaqsanayn qodobadii la rabay in la waafajiyo sida 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo hunaaka iltibaas shaki iyo mugdi ayaa ka muuqda eedda markii la fiiriyo waxay ahayd si kaliir in loo cadeeyo in dembigaas ay galeen eedaysanayaashu waxaas ay dhaceenna ay xaqiiqo tahay in la soo cadeeyo ahayd shaki badan ayaa ka muuqdo iyo duduleelo badan marka wax lagu eeday karo oo qof dembiile uu ku noqon karo maxkamadda lama hor keenin maadaama aysan jirin ayaga meelihii ay shaqada goobihii shaqada ay ka lahaayeen xiriir lala sameeyey oo in fasax yihiin iyo inay fasax ahayn inay shaqada si kasta uga tageen inay ka tageen inuu khilaaf jiro inuusan jirin aan la soo cadaynin oo maxkamadda la hor keenin maadaama mid walba dowrku lahaay aan la cadaynin waxa lagu eedeynayo maadaama la sheegay maxkamadda horteeda laga sheegay 2 mobile kaliya in lagu arkay ayaguna ay sheegeen labadoodii mobile inay yihiin oo labadoodii mobile waa kuwaan kuway dhaceen waa kuwaan maxkamadda cid ka hortiri ma jirto
mudana gudoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in eedda la diido xafiiska xiraarinta uu ku soo eedeey muwakkilintayda oo maxkamadda hor taagan in dibbi lagu waayo eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qaabta Soomaaliyeed maadaama wax cadayna aan la keenin in mushaarkooda loo fasaxo maadaama ay yihiin ciidan qaran laba xubin oo kamid ah ciidanka qaranka ee u taagan difaaca dalka wax dhibaato oo hadda ka hor ayagu ay sameeyeen oo maxkamadda laga hor cadayna ayna jirin in loo ogolaado shaqadoodii in halkii ay ka sii wadaan in agabkoodii oo taleefanaha iyo busooladii ah in lagu wareejiyo oo maadaama ayagu ay sheegeen in ayagu ay gateen busooladayaashaas kuna qoran yahay macluumaadkooda ciidanka uu ku qoray oo laga heli karo in la soo wareystay ahayd ayagu sidaas ayay sheegeen wax ka bedelan in la keenay ayay ahayd xaqna ay u leeyihiin markay fasax ay qaadanayaan maadaama ayagu ay leeyihiin labada busooladood in macnaha xaafadooda haddii aadayaan qorigooda istoorka ay ku xiray karaan labada busoolad ay magaalada ku joogi karaan maadaama ciidan ay yihiin wax kastana ay dhici karaan in xurriyadooda la siiyo in mushaarkooda aan macnaha aan laga xirin ciidanimadana aan laga saarin maadaama ay xiran yihiin ku dhawaad 2 bil ay xiran yihiin wax cadayna oo lagu hayo maxkamadda la hor keenin ina jirin in xurriyadooda la siiyo maxkamaddu waa mahadsanta goobjooga ahayd maxaa ku baxay wax walba u jeedaa waxaa ka mid ah waxa ku baxay wallaahi ilaahay in la eedenayo u jeedaa aye eedas ma jirtaa marka wallaahi aniga wax ileen iskuma moogti qofka haddii uu wax isku hubo weligeena maba ku dhaqmin maba sameyninba ani tan inaan nafsadeeda ku difaacdo awga tiiraana ana ka gata ninka aniga markaa gadanay oo ogaanay maxaa miskiin oo Allah labadan tayleeda biljim taaleeya aniga tan ma leeda biljim taaleeya meeqa kala baxday baashan geedaas 800 kala bax muddo ka soo wareegatay dagaalka waniile markaa ka soo dhamaano maxaa soo noqonaa gat ilaan fasaxa markaa ku soo baxay qori waa liigri u jiray staff kidii asaas soo qaaday jiray mooyaane anina ummadda ku dhibaatay shacabka Soomaaliyeed oo uma talagelin taleefanadan lagu soo qabtay oo hadda dhibanaasha dib loogu celshay maxay ahayn taleefanadaas aniga ilaa hadda meesha ka yimaadeen waa la yaabanaaba aniga waan la qabtay taleefan aniga alleeyahay iyo waxiigan ku laasana ma fahant waa liiga qaaday isla marka taleefan aab lagu sii waray biskoolada dii aniga ninka biskoolada ninka iga qaaday ninkaas oo ahaa taleefan ma ku dhiibo dhawaawii digartaa taleefan dhammaysan biskoolada iskaliya degmadii degantahay xamar nacay degantahay aniga ana tarbuus isla ana ii joogto degmada kaarana laakiin deganaa hooyada waalidkeyga degantahay wadajir ma kala taqaanid miyaa ma ana xaas leh ku qabaa waxaa la idinku soo eedeeyey taleefanada markaa dhacdeen siday ordayseen inaad laantii aad dalaq dhahdeen orodka moobeelka kama ordine ee xabadahan macnaha aniga sidaa macnaha nafsadeena aan iskugu difaacno wixii inaan ogeyn markii nala soo galay ninkaas oo imaadeen si wanaaga oo la hadle si wanaagaan dhaqo u dhaa ma jirtaa inaad guri gasheen oo nin odaya uu degan yahay kadibna aad iska dhigteen dad guriga degan wax jiifana iska dhigteen maya wax jiifana iskama dhigin meesha luuqa ahayd wadada guriga waa soo furnaa waa soo galnay waa noogu soo galeen isla markii way imaadeen haddii ay imaadeen aniga ma iswaxeenin ninkaas ayay imaaday iswaxeen noo yiri isaa dhab ku dhaha biskoolada qof kale hataa kuma aamin nabar sugadii balaadii kooy dilayaan isaabiga celshaba waxaa la sheegay in aad dagaalanteen ilaa xabadaha ay ka dhamaadeen 2 baalootaa ka riida aniga bas inta kale biskoolada waa mar walba waa la barooway jiray saldhiga dhexdiisa lagu barooway jiray 2 baaloota ka badan iga baahan 15 baalootaan igu jirto koosto degmadu muu degan yahay asaga wadajir muu degan yahay koosta wallahi bilaa kama warhaay meeshuu degan yahay oo ilaahay iloogiya war aniga dhan habeenkaas aan iska waraysaa ku dhawaabe saaxiibka ma is yaqaanaan mooha ma is yaqaanaan waa laga yaabaa inay is yaqaanaan laakiin ma aqaanaan waa weydii kartaa laakiin ani shakhsiyan ka waxna kama ogi ninkaas magaciisa isdaaca iskaabe koosta wixii loogu daraxtaa ma aqaan ciidanka ilaalada qara kuwii 5 sano ma taamise kuwii maya halka sana aniga 29 urug 222 mushaar ma qaataa si fiican maxkamadda maxaa ka codsanay maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyadeeda hore siisaa shaqadeeda u laab shaqaaliga sugaya wallaahi wax laga sheegay qaarna waa inay jirna ogaa ma fahant eedeynta lii eedeynaan eedeyn sax ma oo aanba ma fahmin oo mudane biskooladaasna ana waxaa u gatay muddaa wataa ma fahante meeqa kala baxday 53 ligisii mar hore ee dadamaan waa soo buufiye xataa buufitaan labaada marsan haddaa ka dareemaysa oo elaboorkaa ka soo buufiye biskooladaasna in muddo haysta ma fahanta wadajirna intaasaa degnaa ma fahmino intaa askariga wax dhac horta laguma keenin
biskoolad ku geysta ama qori ku geysta difaaciga ka shaqeey jire anaga qaba xaasa la caruur ay joogto caruurtiidaas bis aan guriga bursada ma faamino eedaynta hadda lagu eedaynayna wax ka jira malaana codsulaa in xorriyadda dib loo siiyo difaaca sugaa difaaciga u laabto dadka inta imaaday oo dhibanayaasha ahaa iyo ciidanka laamaha amniga habeenkaas yaa ka aragtay aniga laamaha amniga midka dheer bisa arkay laakiin intaan kale ma arkin waa ka dhibanayaasha qof arka kuma jiro habeenkaas adiga maxaa wadatay oo huba teeteeda wataan hadda ku dhahay waa soo buufiya ku sheegay gaagaalane Belgium toote koostan qoriyo wato dad la isku soo dhacnay soo xabado ku dirlo ku soo dulac sidii la ana xabada kurida ma ahana aqoon dheeraad oo mili koostin la dhax xaafado degan bisa banaasha qaar kamid ah ku sheegay ninkii fanaanada la wataa taleefon gacanteeda ka bixiyay dhahaya intii la keenay aniga alla kacabsada wallah qof mobile ka qaado ma jirto ana taleefon iyo dhikaarkayga iyo qasmada isbeerayga maqanta degmada wada jir shakhsiyadeeda xaafada wada jir ma kala taqaanaa waa kala aqaanaha baaraha daay wuxuu sheegay in caadiyeysa tahay adigoo shacab ah dhowr mar saldhig lagugu soo xiray anoo shacab hal mar bisa la soo xiray maxkamadda oo shacabka la soo saar markaasna waxaa lagu eeday mid oo sargaal oo ka tirsan ciidamada militariga oo xidiglaah wuxuu ugu eedeeyay gabartiisa in ay kubsada mobile ka qaatay maxkamadda markii la keenana cadeynta waxaan qatay inaan waxaas geysan sidii lagu fasaxay laakiin ana wax dhac oo geystay oo maxkamad la soo saar bataata ma jirto waa ka tana ugu horeyso bis balood maleedahay aniga sigaari qaad bis isticmaalaa taliye meeqa sana ciidanka taa labada laada shar ma qaata maxkamad ma ka codsanay inay xorriyadda dib u siiso alaabtiga maqanay dhiciso maxaa ka maqan maxkamadda ku dhicinay taleefankayga iyo qasnada isbaara ee dhikaarkayga ciidanka xoogga dalka iga maqan nabasuuda iga qaada baray sanaasha maxaa hanti oo ka maqan oo haysaan garsoore gaashaan la dhexe maxamuud sama jecel ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray cabdi fataax akhyaar warbaahinta qaranka muqdisho.